Odayaal waxaa garad haween iyo dadweyne tiro badan oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Balardhiga ee gobolka Togdheer ayaa taageero hambalyo duco u diray guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashax madaxweyne Dr. Maxamed Cabdillaahi Cirro, waxaana sheegeen inay si weyn u taageeri doonaan waqtiga doorashada. Waxayna bogaadiyeen murashax madaxweyne Dr. Maxamed Cabdillaahi Cirro waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan xisbiga mucaaradka dadka wadan iyo mas-uuliyiintiisaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan: aan soo dhoweynayno iyo hambalyaan u dirayno guddoomiyaha guuleystay ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa oo aanu taageersanahay intayada halkan joogta oo Muguya Miisaan Bale iyo inta naga maqanba xisbiga wadani. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay ee Xirsi guddoomiyaha wadani. Waxaanu soo kale oo soo dhoweynaynaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Cirro mustaqbalka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xirsi qof kastaaba xilka uu ka hayo wadani haddii aanu wax la iman cid xil u dhiibi mayso. Xirsi waxaan leeyahay marka hore waxaan ugu soo dhoweynaya kulmiyaha halkan ka taagnahay buu ka taagnay iyo isaguna ka taagan yahay. Waxaan ku rajo weynahay boqolkii xisbiga mujtamaciisa inuu yeesho lixdan soo saaraya mustaqbalka insha allah bilmakarim. Cabdillaahi Cirro, waxaanu leenahay guusha hambalya baanu leenahay. Waxaan kaloo intaa uga gudbanaa waan hambalyada degmada aanu joogno waad aragtaan siday tahay. Waxaa kaloo aanu xafladan ay daaran tahay oo nuxurkeedu yahay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga wadani. Waanu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan laba aanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Ballikhayr. Waxaanu sheegaynaa oo dadweynuhu og yahay doorashadii isku lamaanayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada xisbigu wuxuu gaaray guul aanu gaarin 10 sannadood hore. Insha allahu tacaala tadambe ee soo socotana waxaanu rajaynaynaa guusha iyo mid ka sii baallaysa inuu gaaro ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Cabdillaahi Cirro. Waanu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan laba aanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo guusha way isdaba socotaa. Geedigu ilaa guusha la leeyahay la gaaro lama dhigo, waynu guulaysanaynaa insha allahu tacaala. Halkan waxaa la isugu yimid reer Balardhiga haddii aynu nahay inaynu ku taageerno xafladdan aynu halkan ka furannay mudanaha guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddoomiyaha xisbiga wadani ee 5 sannadood soo socda mustaqbalka, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo u jajaban Somaliland inuu wax u qabto. Waa nin waxqabadkiisii hore loo arkay markii uu la socday kulmiye, waa ciidamadii soo saaray kulmiye ee ahaa foolaadka hore. Halkan waxaanu isugu nimi in lagu taageero mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyenimadiisa. Somaliland oo dhanina inay taageerto ayaan u marinayaa miidiyaha meel kasta in laga taageero bari ilaa galbeed iyo bartamaha. Waanad ku mahadsan yihiin haddiise annagu aanu nahay reer Balardhiga, waxaanu si mug iyo miisaan leh mudane iyo marwo, cuqaal iyo codkar, caruur iyo ciroole, waxgaradka iyo aqoonyahanku waxay taageersan yihiin xisbiga wadani iyo guddoomiyaha cusub ee wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Axmed Siciid Xirsi, wararka telefishanka caalamiga badda cas 24 TV, degmada Balardhiga. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.